hambalyo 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 ee hambalyo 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 waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaan goob joog u ahaado una hambalyeeyo laba sano in ka soo wareegtay maalinkii shabakada warbaahinta Shabeelle laga daafuray barnaamijka qiimaha leh ee la hadal dhaqtarka oo ka soo baxaya meeshii oo organkii qayb kamida yaa loo yaqaanaa buro dhaqaatiirtii aad loo soo dalbado ka mid ah maxamed aadanow toddobaadkan maxaynu ka dhignaa barnaamijka saaxiibow beryahan waxaa fariimaan na soo gaaray gmail kusoo dhacaya waxa waaye dadka waxay raadinayaan in lasoo horfadhiisiyo tiktor ka hadlaya cudurada dhalmala-aanta oo fariimahaasa kusoo gaaray haddaba waya diyaar waaye dhakhtarkaas waynu aadaynaa isdiyaari qalabka inoo diyaari ay waaye qalabka waa noo diyaarinayaa waaye saax waa maalin kale saaxiibyaal oo ka mid ah maalmihii aanu hawdaynay inaan ka soo warrano isbitaalada magaalada Muqdisho aynagoo kasoo dabinaynay barnaamijka caafimaadka ee la hadal dhakhtarka telefishinka ee raadiyaha Shabeelle kaas oo aan ugu soo gudbina daawadayaasha xoogaha xaaladaha caafimaad ee dalka iyo sidoo kale baahiyaha caafimaad iyo talooyinka ay u baahan yihiin dadka daawadayaasha ee ku xiran Shabeelle TV saaxiibyaal hambalyo wuu laba sano jirsaday barnaamijka la hadal dhakhtarka ee TV-ga ee raadiyaha Shabeelle yacni dhibaatada ay u geysanayeen bulshadii ayaa ka xoog badan waxa kale marka war qof aan dhakhtar lahuba ahayn inuu waddankan waa dhammaatay waqtiyadii yacnii ahaan jirtay indhacdeeska ah waa dhammaatay taasna sharcigana soo baxay sharcigaas hirgelintiisa meelmarintiisana waxaa loo baahan yahay in dhammaan mas-uuliyiinta ka tirsan labada aqal iyo xukuumadda iyo dhammaan inta ay khuseysaba in la meel mariyo guddigaas guddigaas mar haddii la dhisana waa guddiga hadhow yacnii ka noqonaayo mas-uulka ka noqonaayo meelmarinta shuruucdaas oo ah inuu qof kasta aysan waddankan uu noqonin waddan aan dad lahayn waa 13ka maarso waa maalinta aynu bilownay barnaamijka la hadal dhakhtarka baahinta barnaamijkan ayaan ku salaynay debinta xogta caafimaad ee dalka iyo markaasi wacyigelinta bulshada halkii sanaa aynu soo dhaafnay waxaan soo horfadhiisnay bulshada ku dhawaad 150 dhakhaatiir ah intooda badan waxay ahaayeen dhakhaatiir waayo-joog u ahaa xaalado badan oo dalka ka dhacay halka dhakhaatiirta kale ay ahaayeen takhasus diyaariyey darajada labaad ee jaamacadda halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwa gaaray darajada ugu sarreysa ee jaamacadda PhD holderka waxa ayna isugu jireen dhakhaatiir jooga dalka iyo kuwa ku sugan dibadda sidoo kale waxa ay isugu jireen dhakhaatiir Soomaaliya ajaanib ah barnaamijkana waa barnaamij aad u fiican dhaxalgalna u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay ka dheehan karaan kana tixraaci karaan aqoonta caafimaad meel kasta oo ay leedahayba barnaamijkan waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa dadka sida gaarka uga faa'iideysta waxaan leeyahay barnaamijkani wax badan buu idin ka caawinayaa intii saaxiibyaal aynu ku guda jirnay labada sano ee aan barnaamijka idiin soo dabinaynay waxa aynu ka soo hadalnay ilaa iyo halka ugu dambeysa ee isbitaalada gunta u ah ama aad u taqaanaan saalada qalliinka taasi oo aan idiin soo gudbinay xoogii ugu dambeeyey laba sano kadib barnaamijka la hadal dhakhtarka ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan sanad guuradiisa soo gaarsiiyey dhakhaatiir ka mid ah dhakhaatiirta ugu saameynta badneed ee aynu ku casuunay barnaamijka la hadal dhakhtarka maanta waa taariikhda 13ka bisha maarso 2022 waa maalin weyn waa maalin taariikhi ah waa maalin in la maamuuso mudan waa sanad guuradii labaad ee TV-ga Shabeelle barnaamijka caafimaadka oo daadihinaayo walaalkayga Maxamed Suudaani barnaamijkaasi runtii waa barnaamij muhiim u ah bulshooyinka Soomaaliyeed gaar ahaan dhakhaatiirta iyo bahweynta caafimaadka si gaar ahaan diiradda waxaa faa'iido weyn ku qaba ardayda oo barata caafimaadka qaybahooda kala duwan ayagoo ka faa'iideysanayaan luqadooda Soomaaliga markaasi ugu faa'iideysanayaan ka helayaan afkaarta iyo cilmiyada kala duwan oo dhakhaatiirta ay sidaan jaaniska badanaa xisada marka lagu helaayo iyo markii saan oo kale marka su'aalaha marka la isku tuuraayo tan ayaa faa'iido weyn u ah runtii waxaan leenahay TV-ga Shabeelle
aad ayaan ugu bogaadinayaa, ugu hambalyeynayaa, ugu dhiirigelinayaa barnaamijkan, waxaana ka rajaynayaa inay sii wadaan sanadkan insha allahu tacaala. Waan aragnay isbeddelka oo keenay walaalkeena maxamed suudaan iyo dhakhaatiirta kala duwan iyo aqoonta badan oo hadda oo usoo faa'iiday bulshooyinka soomaaliyeed. waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda insha allahu tacaala inay ka duwanaato qaabka hadda oo loo wareystay iyo qaababka kale iyo dhakhaatiirta kale oo inta hadda waddanka kusoo kordheysa, markaas inoo soo wareysto insha allahu tacaala. waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga iyo radio Shabelle ee barnaamijkiisa La Hadal Dhakhtarka oo runtii ah barnaamij ay bulshada aad iyo aad ula socdaan, wax badanna ay ka faa'iidaan. waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo daadiyaha barnaamijka oo Maxamed, oo runtii asigana ah qof aqoontii iyo tayadii leh. runtii aan iraahdo Maxamed Suudaani oo ah qof aqoontii iyo tayadii runtii barnaamijka La Hadal Dhakhtarka leh, fahamka iyo wacyigelintana runtii qayb muhiima ka qaatay. hambalyo, aad aad u mahadsantihiin. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado una hambalyeeyo 2 sano inay kasoo wareegtay maalinkii shabakada warbaahinta Shabelle laga daahfuray barnaamijka qiimaha leh ee La Hadal Dhakhtarka, oo ah barnaamij ummadda Soomaaliyeed wax badan kusoo kordhiyey. waxaana ka mid ahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax badan ka qaybgalay barnaamijkaas, islamarkaana nasiib u yeeshay inay aqoontooda iyo fariintooda wacyigelineed bulshadooda ay la wadaagaan. wuxuu barnaamijkan uga duwan yahay barnaamijyada kaleeto. waxaa wado nin hal abuur ah, islamarkaana ka mid a bahda caafimaadka, aqoonna u leh, fahmi karana su'aalaha uu dhakhtarka weydiinayo si bulshada ay u hesho jawaab waafiya, islamarkaana dadka wax ka bedeli karto. waxaa sidoo kaleeto mahad iyo ammaan gooniya mudan maamulka shabakada warbaahinta Shabelle oo ayagana barnaamijkan tixgelin gooniya siiyey, islamarkaana fursad iyo waqti u siiyey in dhakhaatiirta mashquulsan xataa meelahooda loogu tago, qalabkii warbaahinta la geeyo si tafatiran oo aada u qurux badanna loo soo tabiyo oo loo soo duubo. wuxuu barnaamijkani yahay barnaamijka keliya ama aan dhihi karo mid ka mid a barnaamijyada ugu wanaagsan ee ka baxo warbaahinta Soomaaliyeed ee la xiriira caafimaadka. waxaan aad iyo aad mar walbaan ugu faraxsannahay Shabelle TV oo ka mid a TV-yada Soomaalida ugu caansan, islamarkaana barnaamijka caafimaadka inta badan talooyin ay baahda caafimaadka ay kusoo gudbiyaan, taasoo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogta ay u qabtay baahi fara badan. waan isan ogsoonahay qofka markasta uu chaans u meeli karayo inuu dhakhtar tago, laakiin waxay aada uga kaafisay bulshada Shabelle TV ku xidhan inay barnaamijyo caafimaad ay helaan iyagoo goobtooda jooga. taana waxaa aada ugu fudaydiyey Shabelle TV oo waqti badan ku bixiyey sida ay dhakhaatiirta takhasuska kala duwan leh ula kulmi lahaayeen si bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay uga haqabtiraan baahida ay u qabaan caafimaadka. Hello, I am Dr. Firas Mohamed Suleiman. magacaygu waa Dr. Firas Mohamed Suleiman oo ku takhasusay ENT, xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, oo jooga magaalada Muqdisho kana howlgala isbitaalka Somali Syrian. waxaan rabaa inaan Maxamed Suudaani aan ugu hambalyeeyo sanadgurada barnaamijkiisa ee aadka u wacan. waxaan adinka oo dhan adin ku casuumay inaad daawataan si aad uga faa'iidaan adinka iyo qoyskiina. And I invite all of you to watch it and get the advantages for you and for your family. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyo inaan u hambalyeeyo televisionka Shabelle, si gaar ahaana walaalkayga Maxamed Cabdullaahi iyo programkiisa oo aad u faa'iido badan, programka La Hadal Dhakhtarka. programkaas runta haddii la sheego, yani program oo aad faa'iido leh, bulshadu aad u faa'iideynay, iyo wacyigelin oo dadka Soomaaliyeed especially qaybta caafimaadka. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha